أبين ويهين دكتاترة وقول كل يسكو زوحري وقد تكرين أي رك بقرتو يا أهانجر أو برواقة أو برتحش زي شيء أن أي قادن أيوه كل عان قادن لا يهين ويل يرى أي وصوته وبرن سيدا ووح ويهرين أي فهم لا يهين أينا برتين مدح بناني دي أوود دي ديراتكي يهان تدي للغزن جري أي ويه أعون تاملا داي مامل بعض تيم بأو عون تاملا بحي يرى أكم كنا لسوق لي قايب سادا أي أعون تاملا تيب البحي ربان هان تدي آتك أبنا دلوينها يتوبي بقول لا تكم اللي ريكون نوشي أكد عجري بأو برتين marka wada kasto oo marekala inay dhaqaalaha si dhacaan oo wadadii dalgii ula Itoobiya ku dhiciireen ay raadiyaan unba ayaga u cad wax kale u cad majnaad nabad baan u cadayn budget yar Itoobiya wixii la qaybsaday in la soo diro account-kan yaanu cadayn marka TPLF wada kasto ay xilka Itoobiya ku qaban karto ama abi kaga takhalus karto way raadinaysa marka hadda inay mar kale ay tijaabinayso awoodada ayad mooda ayadoo abi axmed hadda moodid ma inay ciidamadii farabanaayay ee dowlad deegaanadana ay ka farabaxeen fariis ay ka baxeen ee saamnaada ay faraha ka baa ciidamada dhirigelintii dhaqaale ku bixiray meesha ka baxay dowladii taageer jiray ciidamadaas ay lacagahooda laabteen ee ciidamadaas ay hadda ay ka xigaan inay TPLF u galaan oo TPLF ay la soo saftaan ay u baahan tahay demand TPLF dagaal bilowdo ciidamada deegaanka axmaarada waxaan u baahday tikray oo ay si nabad ah ula hadlaan inay 900 ay TPLF ka garab dagaalamayaan kuwa Soomaalidu inay 900 ka garab dagaalamayaan kuwa canfarta sidoo kale marka dowladda Itoobiya haday TPLF dagaal ku bilowdo ay ciidamada la yuboorisay ay soo hoos ula wada hadasho abi harku cad baa isba ka duulaya harku cad baa laga saaraya kulan wacan oo wanaagsan idilaahan tiin bay khiyaarta wada nagala xiriirada email kasta oo dunida ka joogta ومركلة يوحبين تاني فاقدة هذا وحنا داود يال برنامج كينا عن ديرادة كو ساري دونا قدوبة حيسب بضن وهي كمي دين كوحدة تي بيلف يا دولة دا يتوبيا ايا خلاف كودي عيركا اسكوسي شريرها ايا كدي مركي تي بيلف لو دي دي ان لو شرعي حزبيقي لو اورنجري ان بابا جبهد لو اورنجري تي بيلف عرنتان ايا صوبه دي افرادة تنكي ساعة يوجود دن بي وحنا لقا عبسي قبائن ودقال دب وقب الله مقبي اهان با وقو يغدال كاسي ثوبيا حلي وزير كا مالية دا ثوبيا واحمد شريه وقبي اهان با شريه ان دالك ثوبيا ولا العلي iyo dhaqaale la'aan daran oo dalkaasi soo wajahday warbixin ayaan daawadayaal idin ka hayna waxa kale oo barnaamijkeena aad ku maqli doontaa jabhada OLA ayaa sheegtay in dawladda ciidamadeedu ay weerar ku soo qaadeen kuwaasi oo khalkhal gelin kara baa lidii heshiis hordhaca oo dhawaan ay ku galeen dawladda Itoobiya hoggaaminaya Abiy Ahmed iyo waliba jabhada OLA dalkaasi Tanzania warbixin ayaan daawadayaal idin ka hayna haduu rabiidmo bal sidoo khilaafkii u dhaxeeyay TPLF ku saabsan TPLF in la sharciyeeyo oo naagti maxay ahayd Orangery ee haysata commission gudoorshooyinka ee buu ka sameeyay gablantadii baba ku istaagtay baa la leeyahay marka maxaa ugu dambeeyay aniga waxaan wadaa Itoobiya in marka loo saacbatumay colaad iyo dagaal qaraad oo dhaxmari doona marka le xogga TPLF iyo dawladda uu hoggaaminayo Dr. Abiy Ahmed oo hadda bilaha ugu dambeeyay baa naacooda nabada laga dareemay dalweynaha Itoobiya khaasatan gobolka Tigray oo muddo dheer uu dagaalka socday muddo hadda xagga nabada inay u socdeen iyo muddo inay mark kale loo haragluulay xogga TPLF Abiy Ahmed iyo TPLF waxay isku fadhiyaan kursi gaaban bay isku fadhiyaan ayadoo xogga TPLF ay dhawaan soo gudbisteen in ay noqdaan xisbi rasmi ah oo xisbiga TPLF marka dib loo cusboonaysiiyo dhaqaalahooda dib loo fasaxo siyaasadooda dalka Itoobiya gudaha dib loo fasaxo arinta commissionka doorashooyinka ayaa gaashaanka u dooray xogga TPLF dib u celi markuu u celiyay TPLF waxay bilaabeen hanjabaad iyo inay dawladda Itoobiya u hanjabaan inay beeshii caalamka ee magraatiga ka ahayd ama goobjooga ka ahayd waxay TPLF iyo dawladda Itoobiya ay ku heshiyeen inay baaq u diraan oo dhahan dawladda Itoobiya arintaasi sameysay wixii dhacaan oo mas'uul kama noqonayno marka waxaad moodaa TPLF inay ku jirto abaabul aad u culus oo colaadeed inay diyaarinaysay ayaad moodaa gobolka Tigray si weyn ayaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya colaadeeda gobolkaasi ka taagan ama xoogga TPLF abaabulka barnaamijka wadaan marka qoladan marka TPLF maadaama gaashaanka ay u daruureen oo gabi ahaan baarintan ay qaadaceen maxay u muuqataa marka ma in la dhexdhexaadin doono u muuqataa mise waxay u muuqataa inuu dee heshiiskii xataa u galaafan doono burburi doono ma heshiiskii inuu burburi oo badan sababta ay beesha caalamka ay ku daashay TPLF iyo dawladda Itoobiya waa ay ku daashay waxay ugu daaleen maadaama Itoobiya aanay ayna dhankii horumar aan ka sameeyin heshiisyada hore aan ka sameeyin abiin uu yahay nin dictator ah oo qol kaliya isku soo xiray xoogga tigreen ay rag boqorto iyo ahaan jir oo barwaaqo u barta hashayshe aan ay qaadan la ayuu kalli aan qaadan la yihiin wiil yar ayuu soo toobaran sida uu wax ugu yeerinayo ay fahmi la yihiin ayna barteen madax banaanidii iyo awoodii dheeraadkii yaantidii la laqsan jiray ay wixii u cuntay milaadahay maamul baad tiimba u cuntay mila wax yar oo akoonkiina la soo galay qaybsada ayaa u cuntay mila TPLF waxay rabaan hantidii aadka u badnayd ee dalweynaha Itoobiya 900 milyan ay ku nooshay ay ka dhici jireen bay u barteen marka wada kasto ay u marekala inay dhaqaalahaasi dhacaan oo wadadii dalgii ula Itoobiya ku dhici jireen ay raadiyaan unba ayaga u cad wax kale u cad majnaad nabad baan u cadayn
بجد يرو يوتيوب يا وحلا قايب سان اللي صور دراي أكون يعني يعني عدين مركز تي بي ألف ودك استوى حلك يوتيوب وكو قبنا كرت أما أبيك كت خلوص كتوير هذه نيسا مركز هذا أنا مركز لا أي تجامين أود أياد مودا أياد أبي أحمد هذا مودا ما أنا أنا إذا ما ذي فر بنا يدي دول ديانا أنا أي كفر بحنا فريسة أي كبحنا أنا سأمنا دي أي فرح كبا إذا ما ذي رجالين جير أغاليكو بعجلة ماشة كبحي دول دي تاجر جري إذا ما ذي العقوق هذي لابتن أنا إذا ما ذي هذا أي كحجة بين تي بي ألف أو قرار تي بي ألف ولا صار صفتان أيوة بنا ده ما تي بي ألف دجال بلاه إذا ما ديان كأحمر هذا وحنو بعد ذي تكره وأي سنة وضع أولها هذلان أنا بقول كي بس جاشن أي تي بي ألف كجرب دجال ما يان كوا سومالدو أنا بقول كي بقول كي جرب دجال ما يان كوا عم فرت السيدو خلاص مركز دولة يوتيوب يا هدي تي بي ألف دجال كوب بلاه إذا ما ذي يبرز رأي سوا سؤال وضع هذاش أبي هركو عدب على السبب كدولة يا هركو عدب على كسر يا مركز قرشان وقرشان سكوتو عادي أبي أحمد حسود الدجي أي سكون هشيس تكري يدلد يوتيوب ونصفي عن عمره دارين ونحدده واسنين ان تكري اودودي لكن انتالين ان حوغودي اودها بدنا ان لعيرين ان لا هرتين ايو ابي كو دغدغ ان عيدمد هو كدغ عيدمد كلا ديرو marka barnaamijkan waa barnaamij qorsheysan lusku soo aydi maadaama abi laga gareen way dagaalka face to face oo ciidamo badan la isticmaalayo ciidamada deegaanada ah oo markii la arko 100 kun askari uu helay maanta team uu helay maanta wuxuu helaya ciidanka military ee hubka geyn jiray tigray oo kaliya ayaa diyaarsan ciidankaasina tigray markii hadii ay foodas daran ciidanka military way isdhiibayaan tigray waa niman ka dagaal yahay waa niman halkood askari 12 askari Ethiopia kala u dhigmo waa niman qorshaha taadka aadka u yaqaan marka tigray Ethiopia waa arkana meesha ku biirtaan tigrayna waxa uu cuntaba la dhaqaalan yar laakiin waxa leedahay cuntaba nimanka inay amarka sidiinan laakiin waxa leedahay colaad ba ka aloosan ba leedahay waqooyiga dalkaas Ethiopia u dhaxeysa dawladdu hoggaaminaya Ra'iisul Jarabi Ahmed iyo waliba Debretsion oo haddana hoggaaminaya أحمد شدي أيها الشيء إن دولدو أي سك حدا جرى أي سك دمركي دل كيتوبي وسو وجهي بالي تلماما يا بقالة حمد بحسن وحاكر الله تلماما يا إن أن لهي إن شقالها دل كيتوبي مشار يولي به بقالة الله تلماما إن لغو كبيلها دولة ديجانة دو أو أي قصنا دي مرنتا ما هو سبب أنا أخرين تام إن قال أنت ما هو سببها كيتوبي marka wararta dawladda ka bijiray dhaqaalahooda ilaa waqtiga tigray dagaalkoodii labada sano koor soconay ilaa waqtigan maanta Ethiopia dhaqaal la'aanteedu marka dambeysa way sii dagaysay marka hadda waxaad moodaa meesha ugu cusleed inay gaadhay dawladdi dhaqaalaha bixin jiray ee ka taageeri jiray dhanka dhaqaalaha Ethiopia dhamaan way ka goosteen wax yar oo birifeesha oo Ethiopia ay dhawaan ku dhawaaqday inay gudaheeda ay dhaqaal ka sameeyayso arintu waxaad moodaa inaan talaabo hor loo qaadin wasiirka maaliyadda afka ayuu furtay Ahmed Shide waxa uu yiri dhaqaal la'aanta ugu xumaad ee dowladaha Ethiopia soo wajahday hay'adaha wuxuu yiri federaalka ma awoodo inay mushaar bixiyaan shaqaalaha federaalka waa mushaar la'aan maamul deegaanada way soo qeyliyeen waxay leeyihiin miro dhaqaal la'aan waxna lagu kaban rabna waxana looma hayo qolo walba waa inay isku tashato waa inay iyada gudaheeda iyo xoolaheeda iyo waxa ay iyada u gaarka ay macallinteeda dib u raasatay biiri marka Ahmed Shade Maxamed ayuu xaqiiqda ka hadlay wixii la qirqirnay inuu banaanka yimid Ethiopia inay gaajays cunay doonto laguna kala tagi doono ayaa u badan tahay halka Ahmed Shade waa hadal iska cad waa hadal aan la dayalsan karin marka Ethiopia xaalka ay aad iyo aad u adagay ayadoo marka la tikraygo ay boorkis ka soo jafayaan xogagii ciidamada deegaanaduna ay wali qalalaysay ay wadaan ayna u hoggaansamay sharciyadii goobaha xamaarada deegaanada dhulka buuraleyda wali wax ka tagay raayay ciidan aad u balan aan farta wali humeyn dhigin horumada dagaalka cusub ka socda Soomaalidu wali saluug badan ba jiray ciidamada badan oo bishanta hoosta ka qaliisan oo fursad ay ku raadinayaan dagaal ba jiray marka xaalka Ethiopia aad biska culus yahay shudu aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxa jiray dhawaan heshiis hordhac ah oo dawladda Ethiopia iyo waliba jabhada lagu magacaabo OLA ee oromada ay ku gaareen dalkaasi Tanzania ayaa la tilmaamaya in maanta bayaan ay soo saareen ay sheegeen jabhada OLA in ay ciidamada dawladda Ethiopia ay weerar soo qaadeen kadibna saraakiil iyo waliba ciidan aad u far badan laga laayay jabhada marka arrintan maxay kugu muuqataa arrintan waxay ka mid tahay uun dagaalada markii hore ka soconayay gobolka Oromiya gobolka Oromiya jabhada OLA awood aad u ballaaran ayaa ku leysa ligi military aad u weyn ba ku yaala kumanaan kun oo ciidan oo jabhada dawladda ayaa gobolkaasi ka hawlgalay
kuwa kayd ah iyo kuwa howlgalo qorsheysan fuliyo iyo kuwa sir doon ciidamada ciidamadeedu leeyeen inay ciidamada Itoobiya weerar ku qaadaan jamhadda oo goob ku wax yeelayaan maaha markii uu horeeyay dagaal joogto iska maaleen oo gobolkaasi ka dhacay ba hase yeeshee heshiisyada dhawaan ka dhacay dalka Tanzania ayaa waxa uu dhigay xabad joojin cayiman in la sameeyo dhanka dawladda federaalka iyo xoogan oo walaal heshiiska maadaama lagu heshiin way qodobadi ay soo dhigteen xoog oo leh iyo dawladda isku mar way hase yeeshee halka qodob ee heshiiska laga hayo wuxuu xabad joojin marka waxaanu dawladda Itoobiya inay burisay ayna ku qaaday fariisimo ay jamhad dowladahay saraakiil halka ku sugnay weerar lagu qaaday halkaana saraakiil oo laga dilay marka oo wax ka qadisay xanuun way saraakiil ba laga laayay oo leena balanta ka bixweed ay u balantahay TPLF oo leena isugu yimid u balantahay marka Itoobiya iyo Abiy Ahmed dagaal culus ba ku soo dagaal baan laga qorsheynaya waana barnaamij aad u culus oo la soo diyaariyay marka waa arkay in Abiy Ahmed iyo oo walaal iyo TPLF oo hadda suwada dhaaranaya iyo xogaga dowlad deegaanada oo wada saluugsan marka xaalka Itoobiya waa mid aad u cakiran waa mid aan la saadaalin karin waa mid ay oromadu meel hoose wax ka fiirsay oromadu kormeen oo fikirin inay oromadu aan kor u fiirin waxaad cadeynaysa waxay dhahayn madaxtooyada cusub ayaa Itoobiya loo dhisaya oo madaxtooyada hore laga guuraya gobolka Oromiya ka dhisan waxay dhahayn madaxtooyada cusub ayaa maamulka Oromiya loo sameeyay Addis Ababa bartamaha ka dhisan marka waa qorshe degdeg Itoobiya degdeg bay ku socota Abiy Ahmed maamulka degdeg bay ku socdaan ma oga waxan wax la dhodhoobay inay waxna foolkaanta markaas qarax karto inay qoomiyado la suukan dhulka loo dhaleeyay moogo marka xaaladda Itoobiya waa mid saasa Abiy Ahmedna maaha nin meel fog wax ka fiiriyay meel dhow wax ka fiiriyay waana arkayna geediga meesha uu ku furo xaaladda Itoobiya waa mid saasa aad iyo aad iyo uu maasanyahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa shide oo inta badan kafa lo da xaalada ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya iyo waliba warbixinada ugu dambeeyay ka naga soo gaaray dalkaasi Itoobiya inta ayaan ku soo gabagabeynayna daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah waxaan idin kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.